السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. baaritaan dhab ah oo lagu sameeyay 25 kun oo qof kuwaas oo dhammaan guuldarooyin soo wada maray ayaa sheegay in go'aan la'aantu tahay waxa ay uga hormarin lahaayeen taxanaha waxyaabaha guuldarada horseeda. go'aan qaadashadu waa xirfad ay muhiim tahay inuu qofku barto si uu guulo waaweyn u xaqiijiyo. dadka guuldaraysta waa kuwa ay si dhabyar ah u saameeyaan aragtiyaha dadka kale. fikraduhu waa kuwa raqiis ah oo meel walba laga heli karayo. qof walba waxaa ka buuxa boqolaal fikradood oo uu diyaar u leeyahay inuu ku shubo cid walba oo ka dhageysanaysa. haddii aragtiyaha dadku ku saameynayaan mar kasta oo aad go'aan gaartid dhabtii wax aad guul ka gaari doonto ma jir doonaan. waxaana adkaan doonta inaad rabitaankaada u bedeshid guul weyn oo la arki karayo. marka aad go'aan gaaraysid qofnaha ku kalsoonaanin aan ka ahayn dadka aad sida weyn ugu kalsoon tahay. marka horena si fiican uga fiirso cidda aad u dooranaysid inaad saaxiib wanaagsan ka dhigato si aad u wada tashataan. mararka qaar qaraabadaada ayaa iyaga oo aan ula dan lahayn ku siin karaya aragtiyo ku curyaaminaya marmarna kugu sameeya jees ay maag ka dhigtaan. waxaa sidoo kale jira kumanaan rag iyo dumarba leh kuwaas oo niyad jab iyo liidnimo naftooda ah dareemaya kadib markii ay la tashteen qof la qadarinayo balse jaahil ah. qadarintaas dhalanteedka ah ayaa kalsoonidii iyo hanka ay lahaayeen ka jebiyey asaga oo qofkaasi aragtiyo qaloocan siiyey ama maad ka dhigtay kuwoodii. qof kasta waxa uu leeyahay maskax iyo caqli u gooni ah, haddaba iyaga adeegso oo go'aamadaada ku gaar. haddii aad xog uga baahato dadka kale oo aad ka maarmi weydid xogtaad u baahan tahay weydiiso adiga oo aan u faahfaahinin arrimahaaga. dadka aqoontoodu yar tahay badana waxay iska dhigaan kuwo wax badan yaqaan marka wax la weydiiyo. indhaha iyo dhagaha furo, afkaagana xiro oo wax dhageyso haddii aad doonaysid inaad go'aan sax aad gaartid. qiimaha go'aamada la gaaray waxay ku xiran yihiin geesinimada lagu dhiiraday. go'aamadii ugu waaweynaa ee ilbaxnimada horseeday waxay ahaayeen kuwo geesinimo ku jirtay. ku dhawaaqistii madax bannaanida dadka madow ee uu ku dhawaaqay Lincoln waxa uu ku dhawaaqay isaga oo ogaa in kumanaan dadka kaaga dhow iyo siyaasiyiin aad u badan ka soo horjeesan doonaan. dadka gaara go'aanada degdega ah ee saxda ah waa kuwo yaqaana waxyaabaha ay nolosha ka doonayaan, ujeedkooduna waa mid cad, waana tan dadka ka dhigta hogaamiyaal aad u sarsareeya. qofka erayadiisa iyo ficiladiisu muujinayaan waxa dhabta ah ee uu doonayo ayaa noqda qofka adduunku u banneeyo oo waxa uu doonayo siiyo. go'aan la'aan waa waxa dhaqan laga dhigto kana bilaabata dhalinyaranimada. dhaqankaasi waxa uu noqdaa mid qofkaas la socda ilaa uu dugsiga ka dhiganayo ilaa heer jaamacadeedba. habkeena waxbarashada ee Soomaaliya oo dhan wuxuu ku liitaa ayaa ah in uusan barin kuna dhiirigelin dhalintaas inay yeeshaan dhaqan ah yeelashada go'aano cadcad. waxaa habboonaan lahayd in jaamacadaha iyo kuleejyadu aysan ardayda u ogolaanin inay waxbarasho bilaabaan ilaa ay ka caddeeyaan ujeedka nolosha iyo waxa ay ka doonayaan. waxaa sidoo kale habboonaan lahayd in ardayda lagu qasbo inay tababar ku qaataan sida ay go'aano u qaadan lahaayeen noloshooda oo weliba imtixaano looga qaado. go'aan xumadaas ay dhalintu ku korayaan ayaa hadhow keenaysa in shaqo ay raadiyaan kana shaqeeyaan wax walba oo uu shaqo ahaan u helo, maxaa yeelay uma cadda waxa isagu qofkaasi doonayo. inaad go'aan qaadatid waxay u baahan tahay geesinimo iyo adayg. naftaada bar go'aan qaadashada wanaagsan. haddii aad talooyinka qaadatidne noloshaada isbeddel weyn ayaa ku soo kordhaya.